diintii maxaad xoogaaga ugu qabatay, maxaad ku hirgelisay, maxaad kaga qayb qaadatay xoolahaaga, xirfadaada, wax alla wixii imkaaniyaad iyo awoodaa ku siiyay diintii maxaad ugu qabatay. Markaasay dacwaddii baa soo gashay, cilmigii iyo caqiidadii iyo camalkiiba waxaa ku xigay dacwada inay timaado oo taa imkaan isgaarsiinayna ee loo soconaya, ee loo hadlaya, dhaqaalaha loo bixinaya, dhismaha loo bixinaya. watawaasaw bilxaqi baa timi, marka xaq bay isu dardaarmeen. dardaaranka xaqu goormuu yimaadaa? xaqa la isu dardaarmayaa wuxuu yimaadaa marka dacwad la fidinayo. rusushu waktigooda kumay qaadanay geel iyo dollar iyo wax la dhaqee, waxay ku qaadan jireen dacwad. qaala rabbi inii dacawtu qawmii laylan wa nahaara. nebi ambiyada ka mid oo nuux la ilaahba wuxuu leeyay, anigu waktigaygii ilaahayow habeenkiiyo maalintiiba dacwad baa ku bixiyey. adigu intaad ku bixisaa, bal qof walaaba adigu is-xisaabi rag iyo dumaro, in diin ilaahay dad la gaarsiiyo ama la baro ama lagu saxo, waktigaaga intaad ku bixisaa nuux wuxuu ku bixiyey habeen iyo maalin. nebi maxamedna saasoo kale ahaay. waa arrin u baahan cashar iyo hoosu egi. watawaasaw bilxaq, dacwaddaasay sheegaysa. odaygu ma badbaadayo, islaantu ma badbaadayo, miyigu ma badbaadayo, mid waliba tabar buu heli karaa inuu diinta ilaahay wuxuu kari karaya gaarsiiyo. waxaa kaloo ku jirta bay leeyihin culamaa tafsiir taamulaadka suuraddan marka la eegeego. watawaasaw bilxaqi waxaa ku jira hunaaka tawaasi bigayri lxaq, hunaaka tawaasi bigayri lxaq. dad baa jira dardaarma oo dacwad isu fidaya laakiin aan xaq isu sheegin. intee maanta dacwad ka socota caalamka, soo dacwado badan baa socdo, tv-yada ka socdo, idaacadaha ka socdo, websaydyada ka socdo, facebooka ka socda, oo mafrishyada ka socda, oo microfoonada ka socda, waa dacwado waxaasoo dhami, laakinahaa bigayri xaq. waxaasoo dhami xaq maaha dee. midi reerkooda u baaqayaa, midi wax dimuqraadiyad buu ku baaqayaa, midi cuncun iyo adduunya ku baaqayaa, mid kale shahwad iyo xaaraan buu ku baaqayaa. waxaasoo dhami waa bigayri lxaq. marka adiga innaga yeedhmadeennu waa inay noqotaa xaq. ajiibu daaciya allah, oo ilaahay xaqiisa dadka loogu yeedha. udcuu ilaa sabiili rabbik, qul haadihi sabiilii adcuu ila allah. waa dacwad iyo baaq saxan wey. marka baaq yuu kaa qalloocan, kollay tamar baad leedahay. qof waliba tamar buu leeyahay, qof waliba cid buu heliya, qof waliba cid buu ugu baaqaa. haddaba tabartaada iyo baaqaaga iyo dadaalkaagu yay baydhi oo dariiqa xaqaha yay ka baydhi. saa daraaddeed baa ilaahay u qayday oo bilxaqi uu ku qayday. tawaasaw bilxaq waxa iska macruufa waa arrinta afraade suuraddu ay muujinayse. haddaad wanaagsanaato iskuladayda inaad wax wanaajiso waa lagu haystaa. markaa waxaad noqonaysaa yool, waa lagu dabagelayaa, waa lagu soo jahaysan yahay, shaydaan baa kugu soo jahaysan, wixii shaydaanku horkacaya baa kugu soo jahaysan, islaaxaaga lama ogola. ilaahay addoomihiisaan hagaajinaya haddaad tidhaahda waxba ha hagaajina, iskaga hadh baa lagu leeyahay. adugu halkaaga iska fadhiyo, dadkaanu fasahaadinaynaa, dalkaanu fasahaadinaynaa, wax walba waanu kharibaynaa, ha soo agmaray. marka haddaad tidhaahdo dadka ilaahay iyo dalka ilaahay iyo diinta ilaahay baan isku hagaajinaya si ay isu helaan, oo diintii iyo dadkii la kala eryaan isku beegaya, oo dadkii baan ilaahay xaggiisa u jahaynaya, haddaad tiraa dagaal baa kugu bilaabmay. maxaa la isku haystaa caalamkooba intaas be? nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam saalix buu ahaa markiisa hore, dee nin wanaagsanoo ilaahay sacaabud oo ahaa muumin ah. rasuulkii waxaa loo yaqaanay waa muxamed dulamiin, oo dee cidina dagaalkuma bilaabinayo, maku iska joogo, ammaanooyinka loo dhiibanayo aad baa loo jeclaa. ammaanadii markuu hijroonayay rasuulku, intee oo adduunyo ammaano abuu hayo dahab iyo lacaga. cali sababtu u reebay markuu qaxayay nebigu habeenkii gaadhka laga qabtay, la doonaya in la dilo, waxaa ka mid ahaa ammaanada inaga gaadhsiiyey dadka, yaa khiyaaba laynagu tirinin, oo la odhanin xoolihii buu la baxsaday maxamed. bal ninka la eryanayo la dilayo wanaaggiisa iyo salaaxiisa daraaddeed xoolihii bay u dhiibanayaan, laakiin muslixnimadaa lagu haystaa inuu wax dhaqdhaqaajiyu leeyahay dadkan toosinaya shirkiga iyo gaalnimada iyo xumaantan u diidan, intaasa lagu haystaa oo lagu eryaya. wanaaggiisuna waa kan ammaanada loogu dhiibanaya. maxaa looga jeedaa markaa? laba isku heli mays inaad tidhaahdo dadkan hagaajinayaao, dalkan hagaajinayaao, adduunkaa raxmadda iyo wanaagga u horseedaya, aad nabad gashana cayibaa bilaabmaysa, weerar baa bilaabmaya, maxaad yeelaysaa markaa? laba waa mid uun.
inaad iska fadhiisatood firdhato iyo inaad ku sabirtaad ku adaygto. Marka watawaasow bisabri goortaas ay maraysa sabir bay isu dardaar maalo waxay na wariyaane marka hor haddaynu muslixiin noqonay hor haddaynu hagaajinayno de waa laynagu soo maqan yahay balaan xejisanno ilaa intaynu ku noolaanayno oo aynu ku dhimanayno waa kaas. marka watawaasow bisabri sidaasay ku timidoo dacwadii baa waxay u baahan tahay iyo dadaalkii diinta ilaahay dad lagu hagaajinayay in sabir la helo. maxaa lagu sabrayaa markaa? waxaa lagu sabrayaa dhibaatada cadowga, waxaa lagu sabrayaa dadka aad wax gaarsiinaysa laftooda dhaga adkaantooda iyo dhaliilaha kaaga imanaya. qofkii aad u gurmanayso oo daweynaysaaba ku caayaya oo ku xumaynaya waa sabirkii dacwadda, waa sabirkii shisheeyaha, waa sabirkii nafta, waa sabirkii macsiyada. qofku waa macsiyada ina ka sabro tawaasow markaasay imanaysaa bisabri. sabirkaasaa markaa qofku hankiisa weyn uu ku xaqiijin karaa, meel shishe ku gaari karaa. dacwaddu sabir bay u baahan tahay, cibaadadaad waddaa sabir bay u baahan tahay, jihaadku sabir buu u baahan yahay. sabirkaasaa qofka hanka weyni ee risaaladda xambaarsani kolba sabirkiisu intuu la eg yahay ayaa midho dhalka waxa uu wadaana la eegaada, midho weyn buu dhalaa qofku hadduu aada u sabro. haddii uu yahay qof degdegayo oo aan xejisan karaynin waxa lagu haysto waxa uu laga yaaba wixiisu inay dhiciyaan oo dhicis dhalaan. marka arrintaa watawaasow bisabrina saasay ku timid. idan halkaa waxaynu ka aragna waxa weeyaan caqiidadii iyo cibaa-iyo aan idhaahda ee camalkii saalix ahaa iyo dacwaddii dadka la gaadhsiinayay iyo sabirkii ku sii xigay, intaasoo isku qoofalan oo qofkii uu iswada raaciyey ayuu ku xilbixi karayaa. intaynu ku xilbaxayno aynu kaga beri noqon karayna su-aasha ilaahay maalinta aakhiro waa intaa. intaasaanay horseedu noogu yihiin rusushu. intaynu caawa isu dardaarmayna waa inta suuraddaasi ay sheegtay. waxay leenahay caqiide wanaagsan waa kow, waa usuushii dacwadda iyo camal fiican oo isaguna nebi maxamed hadigiisii waafaqsan calayhi salaatu wasalaam, iyo dacwad oo adiintii oo loo dadaalo dadka la gaadhsiiyo si saxa oo xikmad leh, xikmad leh. waa ka qur-aanku dee ka hadlaya udcu ilaa sabiila rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum billatii hiya axsan. waxaasoo dhan waa aadaabtii dacwadda iyo usuusheedii iyo sabirkii. dad badan baa dadaalay laakiin sabirku ka xumaaday. oo nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam hadafkiisu wuxuu ahaa in isaga wax kastaha soo gaadhaane xaqu nabadgalo, dadkana gaadho, ummadduna badbaado. laakiin qofku haddii uu tiisa u warwarayo oo isaga wixii soo gaadha uu aada iyo aada uga diiqadoonayo xaq aan u damqanay, meel ma gaadhi karaa wixiisu. waxaa suuraddaas isu dul taagaynaa qur-aanku wuxuu u baahan yahay ta'ammul. kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, waa kitaab barakaysan baan ku siiyey baa ilaahay nabi maxamedow. kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaati, aayadihiisa si dadku hee ay u fiirfiiriyaan ama u dhuuxaan oo macnihiisa ay aada ugu fiirsadaan. walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min muddakir, qur-aanka wax cid ku waantoobaysa ama dhadhabinaysa ma jirto. afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa, marka sharaxaa dheer iyo jawhartaas iyo xikmadahaas ayay suuradda kooban ee suuratul casri la yidhaahdo ayay xambaarsantahay. waa manhaju xayaatina, nolosheenna intaynu ifkan joogno manhajka aynu ku soconayna suuraddaas uu ilaahay ku soo ururiyey. min caqiidatin wa cibaadatin wa dacwatin wa sabri fiiha wasalaaxin wa islaax, intoo dhanba marka laysku daro waataa. waxalla waxa xuquuqee laga hadlaya mid ilaahay uu leeyahay iyo mid ehelku leeyahay iyo mid ummaddu leedahay, halkaasi uu caamilowdaasi kusoo xaroonaya. xaqii ilaahay kulahaa uu caamilo, xaqii xaasku kugulahaa uu caamilo, xaqii waalidku kugulahaa uu caamilo, xaqii ummaddu ay kulahayd uu caamilo, mid waliba uu caamilowdaasi soo galaya. iska noolow oo iska cun waa xayaatada xoolaha. inuu qofku iska seexdo, iska soo tooso, iska dhergo oo iska warwareego
xoolahan aan mukallaf kaba ahayn in caqliba loo sameynin dhaqankooda weeye laakiin insaan baynu nahay ilaahay risaalad uu soo u dhiibay ammaano weynina ay saaran tahay ammaanadaas sida loo xaqiijinaya waa sidaa ilaahay suuradda inoogu sheegay marka walaalayaal war weyn baa yaalla gaala iyo islaam mid dhow iyo mid dheer intaba xil baa kaa saaran xilkana ilaahay wuxuu inagu adoonsaday waa atakaaliifa sharciya waxaynu kari karayno marnaba ilaahay kaama doonaya waxaanad kari karayn dad badanna dadaalkooda waxa khariba ama dib dhiga iyagoo isa saara waxaanay kari karayn haddaad iminka qaadi karayso 20 kiile oo aada 60 kiile dusha iska saarta maxaa dhacaya waad la kufaysa markaad la kuftana waa laga yaabaa inaad jabto waxaa laga yaabaa intaa wixii ka dambeeya inaad ka xanaaqdaba haddii lagu dhaho alaabtii beriga aad ku jabtay kaale xabaan inaad ka carartaa laga yaabaa tilaa mar baan ku jabaa dib u qaadi maayo diinta intuu qofku idhaahdo waan dadaalayaabuu si qalooca wax u wadaya dhib baa ka soo gaadhaya uba ka dhexbaxayaaba xagga kale uga boodaya marka waxay taasi sheegaysaa wasatiyada inaynu ogaano waa laga maarmaa oon gaabisna jirin xadgudubna jirin qalad wax loo fahmay iyo qalloocna jirin wasadiyada iyo dhexdhexaadnimaduna waa tii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ee xajeclada badnayd ee xigmadda lahayd ee uu ku tababaray saxaabadiisi iyo salafkuna inooga soo gudbiyeen marka wuxuu ilaahay inagu adoonsaday dacwad iyo cibaadaba waxaynu kari karayna waxaad kari karayso laakiin laba arrimood kala daah hagrashada ka ilaali waxaa jira mararka qaarkood qof wax uu kari karayo uu hakrado haddaad xoolahaaga hakrato cilmigaaga hakrato xooggaaga hakrato dee taas waa hakrasho macnaha waxa weeyaan adiga ayaa waxaad kari karaysa ka gaabsaday marka waxaanad karaynahaysa saarin waxaad karaysana ha ka gaabanin saasaa ayuunbaa intay laynaga doonayaa waa intaa iyo inagoo dadaalkeenu isdhammaystiro laabudda an natakaamala walaa natanaaqad ujeedadaynu u soconnaa waxa weeye inaynu isdhammaystirno gobollada la kala degan yahay caalamka iyo qabaa'ilka dadka muslimiinta ah iyo kooxahooda iyo shakhsiyaadkooda maalqabeenka iyo culimmada raggii iyo dumarka yatakaamaluun way isdhammaystirayaan walaa yatanaaqaduun ismana turunturaynayaan